باوري إن مركها إن رارك هارس لا بلو لا بلو حنفف حنفف ميروي سمع وحبي تبيسة عبي تبيسة روح عمص راح لنا خضراي لما تشرو dumarka qurbaha jooga in qaladkoodu soo badanayo oo baahayeen in cilaaj lagu celiyo ama aanu baahanayn in la dhaqan celiyo anagoo waaweyn hadda waliba islaamaha aad aragto afka yuuban ee inamada sida dhaqanka xun u la hadla maxay kula tahay arrinkaas maxay kula tahay haweenki Soomaalida inay ku kibriin qurbihi aanu baahanahay dhaqan celis ee waa ku salaamay horta hindaay markii hore iid wanaagsan adiga iyo walaalkay Umar iyo walaashay Qadra ee inteedin daawanaysa waxaan idin leeyahay iid wanaagsan iidan iideed Ilaahay nagu gaarsiyo bashbash iyo barwaaqo bidni la bari markii xigta horta waxa la yimaadeen ba islaamiga qurbaha dib ay ka xumaa maxay waxaasi waxa dib ay laga ogaan ma la dhig jiray dib ay ka xumaato sheekada hadda waxa socota leedo isku filan isku filan waa meeshii gabdhaha Soomaaliyeed ay beerta ku geli lahaayeen because gabar Soomaaliyeed isku ma filan karto Ilaahay baa kuma dhihin waa isku filan tahay meel aad uga marmayso wiil Soomaaliyeed ma jirto haduu walaalkaa yahay uga baahan tahay inuu muhrim ku noqdo wiilkaagaad u baahan tahay odagaagaad u baahan tahay aabahaa u baahan tahay totally taasi qalad weeye in la isticmaalo mid ila kala tamarka ismaqiiqa isaan u leedhiin waa isku filanahay maxaa isku filnaasho ku geeyay adiga iyo midka aad wax isku darsateen maad wixiina shubataan ma iska neesatid ma walaalay timaad inta laba galaan ka dhigtid wajiga huruud yar marsatay cusbur xaafadaada iska joogta isku filasho maxaa ku geeyay ama caawla iduuba waana shaqaystay guriga la ifariisiye anyway ana weela khaldant ninkan hadee guri aad dhisataan gurigaaga inaan ku caawiyo hadii maxaan ku raadaa aad ilma haysataan war cunugiisa hadii dhag laga qabtay inaad taleefan u dirto tiraahdo wi kaala cunugaaga daawiso leerku aduu baqtay war leerkii aad baqtiyay nimanku xitaa naagaha saasay jecel yihiin ninku ma jecel inuu ku arkay inaad ka maarantay leerku aduu baqtiyo waxa aad xitaa qaban kartid oo easy ah haddana waxaa la dareensiiyey inaad uga maarmayn ninkaaga inaad uga maarmaynin dareensii inaad sheeg afkana uga sheeg caadiyanu dareensii adiguna naso walaal hadda walba xitaa wax samaysanaysaan idinku bisnisyo iyo adduunyo samaysta sax laakiin waa ku filnaanayaa banaankan ka soo shaqeynaa gurigeenaan ka shaqeynaa cunugii aanaa lahaada iskuulkiisa anaa aqaana macalinkiisa anaa isfahanaa dhaqtarkiisa anaa fahma waxaa faanta male beriyo surka laaba kartaa xaafadiina fariiso leerku hadduu baqtay ninkan islaameed uu wax gurigiisa isaga iskale ilmihiisu hadduu xanuunsado oo yeer ku dhac cunugaagi wuu xanuunsan yahay adoo dhaqtar geyn kara geeg ku dheh isagu ku abtirsanaya isagu la qabiil yahay isagu la qabiilyahay marka yaa macaanta maxaa dhahday joogtaa Soomaaliyan jooga baayo raaxaysa walaale meel raaxad joogta meeshana dad alxamdulillah wallahi billahi talla ilaahay aamiin tii soo qoro ii duceeyo aadan bariya shan tas boqol ku jirtaa inaan ilaahay qurbo igeen
caawa aniga waxaa iigu duceysaa inaan ilaahay qurbo igeyn oo ilaahay balanbal ibadin oo ilaahay uusan dadkaygii dalkayga iga wadin iigu ducee. Waa necebaa qurbaha wallaahi, waxyaabaa u necebaana waxawaaye rafaadkaas ka jira, waa wiilashiya ku dhiban, abayaashiya ku dhiban, hoyooyinkiya ku dhiban, dhaqankiya doorsoomay, meesha waxba laguma haayo, waxa la korinayo waa dibi, ilma maaha, don't touch me oo kuleya mid walba xabada rootiga jab yar cunug kale walaalkiisa inuu ka cuno ma rabo, wax walba anaa iskale cunug dhahay, war wax ilmihii waxaan u baahanaa dadka iyo dalka iyo diinta anfacayo. Xabada rootiga haddii 10 nin la cunto, haddii 10 wiil la cunto, la dhihi jiray waa walaalkaaya kula cuno, wax walba waa lagula leeyahay. Soomaaligii la yaqaanay oo maxaan ku raadaa biyuurka ahaa oo ka fakaraa cunug markuu 10 sano gaaro uu gaarta goyn karay dibida waxaan ka wadaa calaysan caruurtu sidii kuwii soomaaliya uma aqli badna umana laxaw badna inuu xataa ayeydiisa aad ku karayno kule adaan kugu dhibana. Anyway, walaalayaal isku filnaashada la iska daayo. Geeyi adigaa ku watay beri baan dalkii hooyo tagay anigoo kowdi markaasa reer baanu soo salaamay qurbajooga islaam gabadha ayay igu toosan ilmaadeer ayay yacni odayga aabaheeda ilmaadeer la ahayd ma garata ayay igu toosantay hooyada baa guriga soo gashay miyi bay ka timid waxay xidhantay dhar cawlcawlan cawlcawlan way balanbalsantay ayadaas caruurta markaa 3 caruura islaanta gabadha guriga u joogay waxaan berigii dambe ilaahay alxamdulillah rabbil caalamiin aan wadanka ugu celcelin jiray caruurtayda gabadhaas inantii gabadh islaantii u timid baa ilmihii ilmo ka mid a markaan wax maan dhalin inan baan ahaa ayaa intuu islaantii intay timid aa garanaysa ayeyooyinka ma gacmaha ka dhundhunkadaan ilmaha ilmihii markay dhunkashadii ku bilowday baa urta waad aragtay dadku markay miyi ka yimaadaan uu qofku uu soo socday gaadhi buu soo raacay wuu soo balanbalay uu daalan yahay miyi iyagoona marka malaha 2 week bay joogeen alaabba aniga laygu soo dhiiban ka doonanaya ayeydii guriga soo gashay annagu lugta mar baan guriga wada gelinay inan islaantii markay in caruurtii rad salaantay albaabka ay fureen igu soo yaaceen baa ilmihii inaan ka yaraa gacanta islaantii naf buu kasoo siiyey saas uu gala soo cararay nasiidaa qofyay uraysaa waxay gacanta iyadoo dhinkanaysaa way uraysaaye marka afkaygu ku leeyahay kor iyo hoos eegay baa naxay horta markaa ilmahaas eryada kasoo burqamay anigu jidhkuna wii dubaaxiyey wallaahi waa naxay waxaan ilmaha haddii hooyadii waddankan keen keeni lahayd isagoo yar wadadkan iyo la qabsan lahaa adduunyadani sidaamuu ku sameeyeen ayeydan aniga markaa waxa ay galay inaan anu hinda haddaan ahay aan waxyaalo fara badan oo indhaha ku hayn jiray aan islaa ka tanaasul waagaas waxaan bartay wallaahi waxaan waagaas bartay inaad dadkan qurbaha laga keenaya ay u baahan yihiin waxyaalo fara badan danta iyo duruufta ahlihii kasoo jeedaan in la bari karayo qasab ilmahaaga waana waddankii hooyo geegeyso adigii karayo ku dhahda hayo hooyso haddii imkaan waan xidhaya 5 marir kadib tigtok kagayga because waan seexanaynaa wax xilligayaga ma qaylino ma hadalla gurigayaga 11 wax laga bilaabo dambe ka siinaa meel walba aalad walba waan soo xidhanaa ama dhigaan u gashanaa intaykelmadii ayadaa aheyd culture almuji maxaa laga wadaa waa inaan shan waxoo wanaagsan ilmahayga ku guro si uu ii dhegaysto inagu inta badan ka bilownaa dhibaatooyinka ka bilaabi nolosha had ka bilowdaa wanaaga qasnada wanaaga ilmaha dhegaha sii ilmaha waqti sii ilmaha waqti gelidaasaynu gurnaa laakiin mashquul baan nahay dad mashquula maa ilma waqti gelin karaya wax kasta inay ka horeeyaan ayaga marmarka qaar bayna ka horeyn karin markaa isdhiib yacni inta ilmahaaga aad odhan lahayd maya haa noqon lahayd ilmahaaga marka ugu horeeya haa dheh mayadan faraha badan iska jooji ma ogtahay miridkii ilmaha halka mirir ilmaha inta dhaliilooda loo dhiibo 17 jeer baad ilmaha ku tiraahdaa dhowr dhaliilood ilmaha yara qalqaaligana kaba sii daranba 17 waxay noqonayaan 25 jeer baan ilmaha ku nidhaana now ha samayn ha soco ilmahena inta badan dhegaha waxa xidha ee dadka udhegeysan waayen maa taqaanaa because sidan aan umi kadin lahaya unu hadallaa caruurtiina waan qaylinaynaa ma naqaano inaanu ilmaha nidhaahno markuu qaylada u baahan yahin ku survive garaynayno ku badbaadinayna wadada markuu gaadhigu jiidhayo oo markaan u baahana ilmahayganu ku qayliyo laakiin koob halaha kasoo dhacayo jabaya oo sii dhacaya aasan guraynaa qayladaan yarayno ilmuhu qaylada hanfariir buu ka qaadaa wuu ku shoogaa wuu ku fiigaa
ما شاء الله انا جود جود مركا ولا ليالو انا هو شغال اذا انا قالوا متشعلي لكن شغال هاي قلنينا اي رو لايك شغال اسامي ما نين انا قلنا اي شغال اذا نحق لساني واي رو لايك شغال اذا نحق لساني يقطع عاونا عاونا مش هذا المهم شخصا إلهم أباي ولو بهاي هاي لكن هلا قد عيست وحواي وحن وحن وحواي وحيابو وحكو جرتو ما شاء إلهي رتنا ما بضو ولا أنا داسوا إلهي كسكو إلهي كسكو ما بس قلب داسوا إلهي مركوبة كسيو إلهي مركوبة كسيو حلو ويديني يا اللي مش على سويدي إلهي هدوي جارسيو لبعطان سنة كذب المهي والد نوعي وشي قدانا وسؤالنا وش على هاي عشرة قادين لك متهد هذيم هو حي سويدي سان لباتن سنة كذب هذا تينيج هذا طبعا سنة كذب لباتن سنة كذب ما أنت إلما هي يقوم حيوران كره هو ينوعي بعض يا هاي سويدي سؤال شاس قف نوعية ربطة قلوب نوعية ربطة كو قرطة ولا ما أنت سؤالي اللي ويديني إلا بدأ قف إيه محل على السيكولوج كود مسكتة كم حسك حدا برتاي بوقت نقرأ برنامج كمان أنت شوقي والدين تيجي نقول لك شوقي وحكم إذا ها سؤالي هو والدين تويديين وبط فربضان إلا دلا ميكوس جرين كرتا والدني مديدة محلقو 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 فاني ما تقنا عرضه تاتا هي وضفي على ناس تعال خلنا بقولهم قفوا البعض عرضه هلا فريا أيوة والو تشعلي هاي وقت في عن وتصهر شيء هو أبوك للدولي مسكح في عن بتصهر شيء واو ما دويد مدا ماي تا كوي عرضه هذا بلاي يكون الصومالي كو الصومالي مكو جرين أنا أقول لك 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 أنا أقول